mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay musharaxa xildhibaanka ay ku yeelanayaan dowladda Soomaaliya. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi. Kulankani ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxa uu jeedkiisu ahaa shaacinta xildhibaan Lefti Maxamed Cumar, waxaana ka soo qayb galay cuqaal waxgarad iyo haweenka beeshaasi. Ugaas Cabdiqaadir Ugaas Xuseen oo isna kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in ay garab taagan yihiin xildhibaanka cusub. Beeshaasi qaargildirsho oo degto gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelaha Hoose doktorka doktor Shariif Lutfi Maxamed Cumar waa taageereynaa, waanu soo dhaweynaa, waa nin u qalma. Doktorku waxa weyna nin aqoonyahan waay umadiina haddee la xulanayn waxaa lagu xushtaa diinta, waxa weyna nin diini ah waaye, diinta xaggeeda waa ku dhisan yahay, cilmiga maadigina waa ku dhisan yahay. Ashraafey waxaan idinka hambalyeynaa Haashimi inaad asiibteen, anigana waa idinla qaadina insha allah. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka akhriyay bayaan ay soo saartay beesho Sheekh Mashhuuri. Qodobka ugu horeeya 2012-kii labada xildhibaan oo soo wada istaagay xilkani, balse Professor Lutfi Shariif Maxamed Cumar wuxuu tanaasulaad u sameeyey Shariif Maxamed Xasan ayadoon bilaa shuruud ah. Wuxuu tanaasulaad u sameeyey Shariif Maxamed Xasan labo in xilki laisla gartay inuu Shariif Maxamed Xasan sanadkaasi oo Shariif Maxamed Lutfi Shariif Maxamed Cumar uu noqdo kaydka oo u noqdo Shariif Maxamed Xasan. Waa baarlamaankii 2012-kii oonu ku akaa 2016-kii. Sidaas darteed waxay beesha si buuxda go-aan ugu gaartay bacdamaa Lutfi oo sanadkii 2012-kii tanaasulaad buuxa u sameeyey walaalkiis in sanadkii beesh sanadkana 2016-ka ay beesha xildhibaannimada uu isu soo sharaxo oo isu soo taago Lutfi Shariif Maxamed Cumar. Ku dhawaaqida iyo shaacinta xildhibaanada cusub ayaa isa soo tiraayay maalmihii ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho, maadaama uu gabaabsi yahay waqtiga u haray xukuumadda hadda talada haysa. Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.